بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa macluumaadka qaldan internetka lagu faafiyo waxa uu yahay dhibaatooyinka uu leeyahay sida looga hortagi karo iyo waxyaabo la mid ah. waxaan ku jirnaa casri lagu tilmaamo casriga macluumaadka. ma ahan in bini aadamku waayihiisii hore uusan wadaagi jirin macluumaadka, balse waxaa wax walba bedelay internetka oo dunida ka dhiga hal qol oo dunida geeskeeda wixii ka dhaca cirifkeeda laga ogaanayo cirifka kale muddo ilbiriqsiye ah, iyo social media oo ay hal klik ka xigto inaad faafiso macluumaad qaldan kaasoo gaari kara malaayiin qof, kumana xirna qof ee sheergaraynaya cilmigiisa iyo caqligiisu intay rabaan hala ekaato, ujeeddadu raba hala haado. hal klik ayaa kaa xigta inaad akhbaaraad qaldan gaarsiiso dunida dacaladeeda malaayiin qof muddo sakana ah. nasiib xumo, macluumaadkaas tirada badan ee la wadaagayo ama la sheergaraynayo ama la daabacayo ama la fiirsanayo ama la dhegaysanayo qayb ka mid ah ayaa ah macluumaad qaldan. haddaba qaybtaas macluumaadka qaldan ah waxaan u kala qaadi karnaa laba nooc. kow, kuwa lagu talagalay. labo, kuwa aan lagu talagelin. macnaha qofka gudbinaya macluumaadkaas mid waa uu ku talagalay wuuna og yahay waxa ay tahay, midna kuma talagelin oo si kama ah ayay akhbaartaas uga baxday. mawduucan aad ayuu u ballaaran yahay, waxaan doonaynaa inaan soo gaagaabinno. haddaba dhowr tusaale ayaan ka bixinaynaa qaybta ku talagalka u bixin, kadibna waa ka gudbaynaa maxaa yeele ayadoo uma jeedno. macluumaadka qaldan ee baxa ee aan loogu talagelin waxaa ka mid ah waxyaabo qofku macnahaas asaga oo aqoon u lahayn iska sheego, sidaasna dad kale ku gaarta. qofka oo hadalkii sida loo yiri maahane si kale u gudbiya asaga oon ugu talagelin, meeshaasna ay ka dhalato macluumaad qaldan ama isfaham waa. sida loo yiri maahane si kale ayaad u sheegtay warbixintii, ama warbixin qaldan ayaad aragtay adiga oon fahansanayn waxa ay tahay ayaad iska sheergaraysay ood iska gudbisay. midda labaad oo ah mid loogu talagalay qofka gudbinayo uu ogyahay waxa uu gudbinaya inay qaldan yihiin, laakiin ayada ayaan waxaan u kala saaraynaa laba nooc oo kala ah qof ujeeddo wanaagsan ka leh laakiin waxa uu gudbinaya ay yihiin inay qalad yihiinna ogyahay, qaladna gudbinaya. tan labaad oo ah qof ujeeddo guracan ka leh waxyaabaha uu gudbinayo ujeeddo qaldan ayuu ka leeyahay, wax qaldan ayuu gudbinayaa, ujeeddo qaldan ayuuna ka leeyahay. midda koowaad ayaan dhowr tusaale ka soo qaadanaynaa waana ka gudbaynaa sababtoo ah ayadoo uma jeedno hadda. ayadana qaybtan aad ayay u ballaaran tahay oo kama shar yara qaybta kale, laakiin annaga ujeeddadeennu hadda qaybtaas maaha. dhowr tusaale ayaan ka soo qaadanaynaa waana ka gudbaynaa. dhinac kasta ayay geli kartaa, dhanka taariikhda ayay geli kartaa, waana qaybta ugu badan ay ka dhacdo. tusaale waxaan u soo qaadanayaa oraah laga sheego Hitler. waddankeenoo kale dadku ay aad u soo xigtaan, laakiin meel ay ku qorantaa aan lahayn iyo meel laga soo xigta aan lahayn. oraahdaas waxay tahay Hitler waxa uu yidhi yahuudda oo dhan waan dhammay lahay, laakiin qaar ayaan reebay si dadka iga dambeeya ay u ogaadaan sababtaan u leey jiray. oraahdaas meesha laga soo xirtay qofkii og wuu nala wadaagi karaa, laakiin inaan lahayn ayaan u malaynayaa. waxaa ka mid ah waalidiinteenna waxyaabo badan oo ay noo soo sheegeen oo xaqiiqatan aan waxba ka jirin, laakiin ayagu macna ayay ka dabacsanaayeen. hal tusaale ayaan ka soo qaadanayaa oo ah xayawaanku waagii hore ay hadli jireen oo kale. qof kasta wuu ogyahay inaysan arrintaas xaqiiq ahayn, laakiin macna ayay kala jeedaan kuley. waxay geli kartaa xagga diinta. taas waxaa la dhihi karaa aad ayay u badan tahay oo waxaad arkaysa aayado been ah xataa oo dadku maalin kasta isu sheegaan oona jirin, axaadiis been ah oo dadku alifeen oo wada wadaagaan oo ama siirada ka mid ah waxyaaba aan dhicin oo siirada ka mid ah oo laysu sheego maalin kasta la sheego. tusaale waxaa ka mid ah aayadda ah dadku aad u wada wadaagaan oo aad ugu sheekaystaan oo ah ilaahay wuxuu yidhi dadaal anigana waa kula jira. waa macquul aayad u macno dhow in la helo, laakiin aayaddaas saas ah kuwa taalla qur-aanka. waxaa kale oo ka mid ah aayadda soomaalida aad u taqaano oo la yidhaahdo been ilaahay ayaa caayay. waan ogahay inay jirto aayaddaas aayad u macno dhow, laakiin ayadoo sidaas ah ma jirto. waxyaabaha aan kaloo maqlo waxaa ka mid ah aayadda dhehaysa ilaahay wuxuu yidhi ayay dhaheen inta aan abuuray waxa aan u necbahay eygana waxa aan ka necbahay qofkii ka qaylis. marka haddii ay jirto aayad noocaasa ama xadiithul qudsi, waxaan diyaar u ahay in aan ka jaahil baxo arrintaas. aayadaha noocaasa way badan yihiin oo soomaalida keliya taqaano. axaadiis ayaa jirta, waan soo gaabinaya. dhankaas kaleeta markan ka baxo waxaa ka mid ah riwaayadaha ama waxyaabaha matela ujeeddo ayay ka leeyihiin, adiga ujeeddo gaara ayay ka leeyihiin oo ah ama wacyigelin ama intooda badan. qaar waxyaaba xun loola jeedo way jiraan, laakiin intooda badan dadku waxyaaba wacyigelin ama waxyaaba saas ayagu talagaleen waxbay matelayaan. waa information qaldan, laakiin in dadna run way u qaadan karaan, laakiin uguma aysan talagelin dadkaas sidaas. haddii aan halkaas uga baxo qaybta ku talagalka ah laakiin aysan qofku uusan ujeeddo guracan ka lahayn, waxaan u gudbayaa qaybta ku talagalka. qaybtan
waa qaybta ugu muhiimsan ee barnaamijka ku saabsan yahay oo ah waxyaabaha qaldan ama warbixinada qaldan ee dadku gudbiyaan ayaga oo ujeeddo qaldan kale oo si ku talagalan u gudbinaya. waxaa ka mid ah dadka ku been abuurta. tusaale ahaan qof wax uusan dhihin laleeyahay wuu yiri ama wax uusan samayn laleeyahay wuu sameeyey. been abuurka tooska ah taasoo u badan markasta aad u badan dhinaca baaraadka dhinac kasta oo warbixin lagu gudbinayo waxyaabahaas aad ugu badan yihiin. waxaa ka mid a waxyaabaha dadka in lagu marin habaabiyo loo gudbiyo wax run ah ama erey run ah oo sharaxaad qaldan laga bixiyo ama qof hadal si uu yiri oo qaab kale loogu bedelo ayadoo la adeegsanayo waxay rabtaba ha ahaatee sharaxaad ama editing ama wax la adeegsanayo qofkii hadalka u yiri maane qaabku u yiri maane qaab kale loogu bedelo si kaas ah. waxyaabaha loogu yeero fake newska oo ah mowduuc asaga naftarkiisu aad u ballaaran oo haddii aan nidhaahno waa gelaynaa aad noogu dheeraa doonto. waxaa ka mid ah codadka iyo muuqaalada iyo sawirada la editingareeyey ee loo ekeysiiyey laga dhigayo qofku waxyaaba uusan ahayn loo ekeysiinayo ama waxyaaba uusan samayn laga dhigayo inuu sameeyey ama waxyaaba uusan oran laga dhigayo inuu yiri. waagii hore haddii laga caba jiray wax loo yaqaano fake news, hadda waxaa yimid wax loo yaqaano deep fake oo ah in qofkii muuqaalkiisi la keeno iyadoo asagoo wejigiisi leh codkiisi leh laakiin xaqiiqada ay tahay inuusan qofkaas isaga ahayn ay tahay sawirro ama fiidiyoyaal hore waxyaaba laysu keenay ayadoo la adeegsanayo artificial intelligence ama addakaa al-istinaaci. markaasna aadba ku dhaaranayso 100% inuu waxaana qofkaanu yiri. qofka aan waxyaabahaas la socon oo fahmi karin, dad badan ma fahmi karaan fake news iyo deep fake iyo waxyaabahaas ama ma yaqaanaan qaababka ay isaga hubi lahaayeen akhbaarta ama muuqaalada ama wixii saxaga qalada qaababka ma yaqaanaan way ku sirmayaan. haddaba waxaan eegaynaa haddana yaa faafiya hadallada noocaana. qaar ka mida waa sheegnay dadka faafiya waa dad ujeedooyin wanaagsan leh laakiin waxyaaba qalada gudbinaya beena gudbinaya xagga diinta oo kale dadka inay wacdiyaan rabaa ama waalidkoo kale inay carruurtooda rabaa inay tarbiyayaan. laakiin midaan kale dadkan sida ulakaca wax u gudbiya akhbaaraadka beenta u gudbiya. adduunyada waxaa jira dad guruubyo ah oo ayagu isku ujeeddo ah isku dan ah waxyaaba gooni ahna ka dabacsan dunida. waxyaabahaas marka ajandooyinkaas si ay u fushadaan waxay isticmaalayaan waxyaaba been ah ama isku dir ama kutirikuteen ama marhabaabin ah. waxyaabahaas ayay adeegsanayaan. waxaa ka mid ah siyaasiyiinta. waxaan isleeyahay siyaasiyiinta waa dadka ugu badan ee faafiya waxyaabaha beenta ayaga oo doonaya inay ama doorasho ku guulaystaan ama dad kasbadaan ama ay soo caanbaxaan xisbi soo caanbixiyaan. waxyaaba aan jirin barbarane aan jirin ayay abuuraan aase xalkooda keenaa. haddana waxyaaba been ah ayay faafiyaan oo aad u faafa. weliba siyaasiyiinta waxaan leeyahay waa dadka ugu badan ee waxyaabahaas faafiya. mararka qaarna waxa ay warbaahinta ayay adeegsadaan ayagoo ajandooyinkaas leh. warbaahintu ama ha ka warqabto oo ha la jiraan ama yaysan la jirin. internetka dadka waxyaabahaas ku gudbiya waxaa ka mid a dad clicks raadinaya ama muuqaaladooda in la daawado ama maqaaladooda la akhristo si ay lacag yaroo aad u yar oo sentiyaala u aruuriyaan. dadkaas ayaa sameeya ciwaanada quruxda badan ee beenta iyo runta isugu jira iyo beena abuura oo inta ciwaan soo dejiya haddana gudaha markaa gasho wax kale uu ka hadlaya. saynisyahanada waxaan isleeyahay saynisyahanada warbixinada qaldan laakiin cid ka daba timaada ma jirto maxaa yeele dad la level ah oo dhihi kara waa beentiin lama hayo. aadna waa loo aaminsanya inta badan. marka waxaa dhacda inay qolada sayniskoo kale inay wax inta sheegaan dhowr sano kadib buriyaan haddana wax kale sheegaan dhowr sano kadib buriyaan. dhakhaatiirta sidoo kale iyo bahda caafimaadka waxaa rabaanay sheegaan waxaas ayaa lagu yaacaa kadib wixii inay been ahayeena soo baxaysa. laakiin ma jirto cid dhahaysa warniyo beena sheegaysa cid dhihi karta ma jirto maxaa yeele ayaga ayaa dadkii kor loo fiirinaya oo wax laga sugaya xalka laga sugaya markasta. waxaan kala rabaa inaa xuso waa la mawduuca loo yaqaano dhexdhexaadnimada. idaacadaha waxay dhahaan inta badan dhexdhexaad ayaana weriyaasha waxaa la waa dhexdhexaad laakiin xaqiiqda markaa u fiirsato wax dhexdhexaad la yidhaha ma jiraan. qof kasta wuxuu leeyahay dano, qof kastana wuxuu wadaa fikrado, qof kastana qof ayuu u shaqeeyaa. inta badan dadka uu shaqeeya waxyaabaha ay rabaan ayuuna fulinayaa. sheekada dhinaca aad ka fiirinaysa adiga dhinaca aad ka eegaysid adu markaad wax dhegaysanaysid kee tahay. macnaha hadda tusaalahaan aan dhahno markii canugaada wax laga sheegayo tusaalahaan ama hooyada wax laga sheegayo dhegaha sida dadka kale wax u fahmaan uma fahmayaan. dhinac ka duwan ayay ku fahmayaan dadka kaloo dhegaysanaya. waxaan rabaa markaan inaan fiiriyo sidee looga hortegi kara ama sidee lagu garan kara. taas waxyaabo badan ayay u baahan tahay. marmarka qaar cilmi ayay u baahan tahay, marmarka qaar caqli ayay u baahan tahay, marmarka qaar labadooda oo laysku dara ayay u baahan tahay, marmarka qaar wacyi ayay u baahan tahay. iyo laakiin haddii lasoo koobo sideed waxyaabaha qaldan
ama fake newska ama waxyaabahaas sidee isaga ilaali kartaa? waxaad isaga ilaali kartaa sida aad cuntada xaaraanta isaga ilaaliso. tusaale ahaan markaad cunto cunayso waxaad tiraa xalaalba xaaraanba, yaa qalay, hilib geel miya, hilib ari miya, lo miya, xagee lagu qalay, yaa qalay, waxyaaba badan isweydiisaa inta aad cunin. tanna waa sidoo kale inaad weydiiso yaa qoray, xagee lagu qoray, muxuu ka dabacsanyaa qofka qoray, yaa ku yiri ku qor, yuu shaqeeyaa, waxyaabahaasoo dhan inaad isweydiiso. Soomaalida waxay tirahdaa been fakatay runa ma gaarto. waxaa kala ogaataa yaan lagu sirin, ma jirto wax la yidhaha dhedhexaad adduunkan. idaacadaha iyo tiifiyada iyo wax kasta fikrada ayay wadaan, dad ayaana soo dirsaday, dad ayaa lacagta bixiya, dad ay u shaqeeyaan, dadkaas waxa ay dabacsan yihiin ayayna ku shaqaynayaan. wax dhedhexaad la yidhaha ma jiraan. qof inuu dhedhexaad noqdo lacag malaayiina ku bixinaya ma jiro. sidoo kale waa inaad fiirisaa maadanka ka hadlayaa ma tusaalahaan idaacadaha reer galbeedka oo kale waa la yaqaan fikrado iyo waxyaabo ay ilaaliyaan jirta oo value ay ku magacaabaan. dadyawaha kale muslimiinta oo kale waxyaabo ay ilaaliyaan ayaa jirta oo isa dhexdhexaad marnaba kama noqon karin. reer galbeedka waa sidoo kale waxyaabo aysan dhexdhexaad ka noqon karin ayaa jirta. waxaa jirta wadamada ay joogaan shuruucdooda aad ayay u ilaaliyaan, laakiin wadamada kale shuruucdooda waxba dan kama galaan. waxaana dhici karta wax wadan laga ogol yahay inaan wadan kale laga ogoleen. waxyaabahaasoo dhan ayaad iska fiirinaysaa. marka waa inaadan noqon waxyaabahaas qaariya inaadan ku sirmin. maxaad is leedahay tusaale ahaan VOA da iyo BBC da maxaa loogu bixiyaa malaayiin dollar